golaha amaanka ayaa maalintii jimcihii waxa uu cusboonaysiiyay muddo hal sano uu ku daray howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya oo qayb ay ka yihiin dowlado iyo raiskaashi lale Soomaaliya waxana dhinacyadaasi la faray inay sameeyaan tab kasto oo lagu la dagaalamayo budhcada ku sugan xeebaha dalka ku yaala Afrikada Bari natiijada codbixinta ayaa lagu dhawaaqay kadib kulan hab muuqaal lagu shiray sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19 qaraarka tirsigiisu uu ahaa 2,504 ayaa cod aqlabiyad lagu meelmariyay waxana muddo 12 bilood lagu daray howlgalka ay qaybta ka yihiin dowladaha iyo ururada iskaashiga la leh Soomaaliya iyadoo codsigani uu gudbiyay xogayaha guud ee qaramada Midoobay Antonio Guterres goluhu waxa uu soo dhaweeyay inaanay guuleysan weerarada budhcadbadeeda oo hoos u dhac uu ku yimi sanadkii 2012 laakiinse waxa la aqoonsan yahay inay wali jirto halista ka iman karta golaha ayaa waxa uu waayiday ahmiyadda kor u qaadida awoodda ciidamada xeebaha ee Soomaaliya oo ay tahay in la siiyo tababaro qalabayn iyo inay yeeshaan saldhigyo golaha amaanka waxa uu ugu baaqay maamulada Soomaalida inay ku dadaalaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwa dhulka Soomaaliya uu isticmaalaya in lagu qorsheeyo dambiyada ka dhaca badaha waxa kaloo dowladaha xubnaha ka howlgalka loo soo jeediyay in xogaha ay la wadaagaan booliska caalamiga ee Interpol Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom